ودوميها هيئة دمارين تموسيبوين كا قرن كا محمود معين عبد الله وهو قامين ايا وفدي بلاران واي قيب كيهن عبنا كاترسان قولها الشعب كا ودوميها قبل كشب الاه هو سي ايو مدح كاترسان صدما ايا قاري مقالة برا وي هالكاسي او كدلا عي حنون كا هالستا هاي شبن بيوت كا حنون كان او كد الشي سامين تي فتهادها ايا سوبي دي مشادة انك بدن لباتر رو حالكا شنتي مالين ايا لسودا في كدواد بقل قف لودي قوبها عافيمات كا iyadoo laga cabsi qabo in xaaladu ay ka sii darto hadii aan wada jir lagu istaagin sidii loogu joojin lahaa faafida cudurka isla markaana laga jawaabin waxyeelada ilaa hadda ka dhalatay gudoomiyaha hay'adda sodma maxamuud macalin abdullah oo ay wafdigiisa qayb ka ahaayeen dhaqaatiir loo qorsheeyay in ay si gaar ah ula tacaalaan dadka cudurku saameeyay ayaa isbitaalka magaalada gaarsiiyay daawo iyo agab caafimaad halka uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay in xaalad adag ay ka jirto Baraawe loona baahan yahay gurmad degdeg ah oo balaaran si nolosha dadka loo badbaadiyo waxaan rabaa marka inaan halkan ka cadeeyo in magaalada iyo mataqaana tuulada ku hareereysan aan joogna maanta Baraawe in ay ka jirto xaalad degdeg ah inay ka jirto inaan u sheegan rabaa umada xaaladaas oo runtii ku dhalatay iyadoo runtii markii hore dhibaato ay nahaysatay iyadoo umadaani ay amni darro niman inkaar qaba ay jeedka u taagan yihiin oo ay amni darro ugu sameynayaan iyadoo runtii ay iska jirtay fatahaad iyo abaar isdaba taagan oo cimiladu ay saabtay waxaa magaaladan iyo hareeraheeda ka bilowday uurkii shan biyoodka waxaa gudoomiyaha degmada oo warbixin ugu siiyay iyo isbitaalka markaan tagay in shan maalmood gudahood isbitaalkaasi boqol qofood ku dhawaad la keenay oo shambiyoodka u soo ritay waa xanuun runtii aad iyo aad u weyn waa xanuun runtii naqday xaalad emergency isu bedelay waa xanuun aysan ku filnaynin dowladda koonfur galbeed waa xanuun aysan ku filnaynin gobolka shabeelada hoose waa xanuun aysan ku filnaynin degmadu ay tahay federaalku inuu ka qayb qaato saasaan u nimid inaan ka qayb qaadano waxaan runtii runtii ilaahay inta dhimata allahu naxariisto laakiin gudoomiyaha degmadu wuxuu war igu siiyey dhimashadu inay 40 gaarayso oo degmada iyo hareeraheeda ah ilaahay haydinka sabar siiyo waxaan runtii rabnaa haddii ilaahay yiraahdo inaan runtii meeshaan baaq ka joodiyo inaan u joodiyo bulshada caalamka inaan u joodiyo bulshada soomaaliyeed inaan u joodiyo ganacsatada inaan u joodiyo wasaaradaha dowladda oo federaalka oo dhigiga ah in degmada laga soo gaaro wax allaale wixii lala soo gaari karo oo Baraawe ay maanta u baahan tahay garabkeena aad iyo aad runtii arrintaasi waa iga baaq nadaafadda inaan ku dadaalno haddii ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala annagana magaaladan iyo gobolkan guud ahaan maadaama xaalad emergency ku jiro wax allaale wixii resource aan heli karno halkaana loo soo jeedinayaa meel kalenta oo dhan waa ka joojinayna si gudoomiyaha degmada Baraawe la taliye sare Shariif Sheekhuna gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay in shacabka Baraawe u baahan yihiin gurmad degdeg ah insha allahu tacaala waxaan filanaynaa maanta waan mana ilaahay waa noo soo fudeeyay runtii ayagana nabad ay ku imaadeen inkastoo waqtigu iska yar yahay ayagana runtii maana ay rabaa inay baxaan waqti yar ay magaaladan joogaan waxaan leeyahay kaliya jazaakumullahu khayran jazaa ilaahay idinkii xaaladii guud waa tii ay soo arkeen ilaa imaanaad qaxootiyada iyo dhibaatooyinka taagan marxaladii magaaladan ka jirto runtii way soo arkeen waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii markay noqdaan in magaaladan xaalkeeda iyo nidaamkeeda uu dib ugu soo eegi doono xaaladda degmada maanta ka jirto waa mid maxallaha ay dhibaato soo gaartay dad shacaba oo masaakiina oo xaaladahooda ilaahay og yahay dhanka dhaqaalaha iyo dhanka noloshaba ebel hoos u liidatay ayaa haddana xanuunkani uu dhibaato weyn u geystay mar labaad maanta wixii ka dambe waxaan rabaa diyaaradda markaan ku noqono muqdisho markaan tagno maxamuud macalin waxa waaye ma sugaay talo dambe iyo warbixin laga sii baraa waxaa beeru subaxii waxaan rabaa inuu ka howlgeli doono sidii marka uu howlgeli lahaa baahii meeshaan uu ka soo arkay iyo ballanqaadyadii maanta dadkooda hortooda uu ku bixiyey waxa waaye sidii loogu howlgeli lahaa annagana waa ku garab taagana annagana waa ku garab taagana waa kala shaqaynaynaa laba siyaabood baa aniga hadda waa damaanad qaadaya waxa waa laba shay oo shaqadeeda ah la taliya hay-adda haddaan ahay inaan hay-addii aan gaarsiino talo baahida jirto inay timaado
assessment واحد اللي رادين هاي سماشي قدومي إيش يسوق أركو أنا جو حنا خيجينا هي قد ما عرفت مصيبه إنك ما تورب إحنا ده أنقر الدون إنه هي قد إنه يتكت ماشة باهي دي برا وكجرت إنه سوا أركتي هي قد إنه مركز وحبة قد قاعد تفسد وحوق قبل له وحين تأكدن به هوش ما عنده تدوب إلى هاي واحد كانوا واحد اللي سوق قارسيو ترى ده دم بيو شغلة دم بيو ليك سوا وحواي إن عن هوبيو حقيقيًا جرجر كاسيد اللوغو تلاقي إن لوغ كاني ماشي اللوغو تلاقي إن لوغو بعي دتك اللوغو تلاقي وحق حقه لاني قعدت لقى صار وحواي إن عن حقيقيًا حلبان محمد مرجان وكتي سنقولا شعبك أي شعبك كل هذا دارمي إن أي تحدران كنا دلالة النظافة ده أرد أورك إلى كان إلى هذا كقال كرا إن أردكو دتك إلهي بريان رهانو إله عذر كان عقد قف كعم بن آدم السجن وضد كان سكوت أشتان ضد كده سكوت أشينين ما أنت دي توم باور وو كان والله لور توم ده يال وو كان وحمو كوتراع لكن ده سكوت أشتان وحبا قف سكرتان شعبكو حالك الروا ضد كأنا برارو جسان ما مو سي ما مو يمكن ما أشوف دين الله الله ضد كوحباين برارو جين برارو جيت هاي تذكر إن بيها كأم بيو كلها لو أسبوع أو قعدت لو رغضوا تذك السلام أو كلا سو وقف هرب كوا قعدت سلامه وحبه كعج ما كروا نظافة حكيم يسلم الله هان قف بنات كوا نظافة قف نظافة لها لنا عذر وبو ما راي ولا لا ودين بريا حاس مثلا دتك وعجلين إنك وعجلي كرتين قوس وقوس تدسكو عجلتان زكريا أحمد موسى تي في الشبيلة إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سوياهي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنكبضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة